مشرح قدوميها قولها شعبك بارلمانك فدرالك سوماليا يا حلبانة بارلمانك وحاوك عصدي إن أي عدكو دو سيان وامركا أي تمادو أما يدعو الدور شدا لو ترتميو قدوميها بارلمانك فدرالك سوماليا وحاو سيدو كلا مشرحا وتعسيو دري ميد كمي دا حلبانة بارلمانك سوماليا وكو غيريو دي مغالة مقدشو وركان وحاينو ففاهين ايا وريها يغا حسن محمد علي كاهية حلبان إبراهيم إساقيرو واه مرشح تاغان جاغادا قدوميها قولاها شعبكا ولهاد لأي ورباهين تايا كعود صدي حبناها بارلمان كجمهورية دا فدرال كا سوماليا إني او دورتان إنو هقاميو حبناها بارلمان كجمهورية دا فدرال كا سوماليا مودني حلبان حلبان كشرفتلي حلبانة دا شرفتلي حلبانة دا شرفتلي وحان كعود صنايا adig aniga oo ogsoon kuna kalsoon in xildhibaanka markuu codeynayo oo ka madax banaan yahay faragelin kasta oo saameynaysa oo lagu doonayo in lagu saameeyo go'aankiisa masiiriga ah go'aankiisa ummadu u xambaarsan yahay xildhibaan aniga ku kalsoon adoo waajibaadkaas u gudanaya si damiir leh si muxuu ahaay madax banaani leh si kalsooni ay ku dheehan tahay oo gudashada waajibaadkaaga ah waa cibaado runtii inaad u gudato sidii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu raali ka yahay inaad u gudato cibaado wey niyada kaliya ku dareysa haddii niyeysato cibaado u niyeysato ajarkeeda leedahay aniga waxaan ka codsanayaa heybada iyo karaamada xildhibaanka si aan u soo wada celinno xasaanadeena si aan muxuu ahaay u ilaashano qarannimadeena si wada jir aan ugu wada shaqeyno horumarka shacabka Soomaaliyeed uu naga sugayo si aan u gaarno annaga oo ku socona dastuurka iyo xeerosaadka noo degsan annaga oo ku socona talada xildhibaan walba uu leeyahay iyo tusaalaha xildhibaan walba uu leeyahay uu xambaarsan yahay asaga oo ka wakiila intii soo dooratay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa codkiina berito inaad muxuu ahaasi kalsooni leh aad ii siisaan aniga waxaan idin ballanqaadayaa Ilaahay hortiisa xildhibaanada sharafta leh inaan sharaftiina iyo karaamadiina ilaaliyo inaan ogolaanin in meel looga dhaco inaan hormuud idinka noqdo inaan u gudno waajibaadkeena sida shacabka Soomaaliyeed ee soo doortay raaliga ka yahay ka farax gelinaysa inaan u gudno dowladnimadeena ku dhismaysa aan ku kobcayno horumar ku gaarayno inaan u guto ayaan idinka ballanqaadayaa aniga oo qof qof iyo guud ahaan golaha oo isku dhan muxuu ahaay aan kala reebayn dhanka kale xildhibaan Ibraahim Isaaq Yero murashaxa u taagan jagada guddoomiyaha golaha shacabka warbaahinta kula hadlayo hotel Xawataako ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka tacsiyay geeridii ku timi Allah u naxariistay xildhibaan Qaliif Cabdullaahi Dheere oo ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta askaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Geeri naxdin leh oo ku timid walaalkeen marxuum xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdullaahi Dheere oo ku magac dheera Khaliif Duuray oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo ansaaka soo aasnay in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u naxariiso jannadii firdowsa ka waraabiyo qoyskii eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta leh waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariiso dhammaantiinana waxaan leeyahay haloo duceeyo gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo asagana Allah u naxariiso xildhibaanka runtii xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah markuu geeriyoodo in la aaso kadib in muxuu ahaa qoyskiisii iyo eheladii uu mas-uulka ka ahaa maadaama uu ku geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaad qaran ee ummadda u wakiilatay isagoo gudanaya in muxuu ahaa qaranka uu damaanad qaado ka mas-uul ahaado eheladii
iyo qoyskii uu ka tagay daryeelkooda iyo ka warqabkooda. Taas insha Allahu ta'ala ana ugu horeeya naftayda ku bilaabaya in laga warqabo ka badina xuquuqdiisa waajibaadka qaranka uu ku yeeshay in muxuu aha qoyskiisa ay u wareegto. Dad badan ayaa u arka in xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo qayb ka ah xubnaha u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka inuu yahay aqoonyahan karti badan isla markaana isku hayn kara xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.